soo dhawaada warka duurnimo macalin media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sare kombelka furo daabu wararka ugu dambeeyay waa duurnimo khamiis ah qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah cabdiraxmaan cabdishakuur warsame musharaxa xilka madaxtinimada u taagan aadna mucaarad u ah dowladda federaalka soomaaliya ayaa muddo dhowr sano kadib ah filla soomaaliya galay isla markaasna la kulmay ra-iisul wasaaraha cusub ee isku heegta yihiin siyaasi musharax cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo si weyn u dhaliilsanaa dowladda federaalka soomaaliya uu hogaamiye madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa muddo dheer kadib maanta tegay dhismaha xarunta filla soomaaliya ee looga arrimiyo dalka soomaaliya cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa kulan gaar ahi saacado badan qaatay la yeeshay ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo xasaasi ah sida doorashooyinka marxaladda kala guurka ahi ee uu dalka ku jiro iyo arrimo kale oo badan waxa uu yidhi kulanka uu ra-iisul wasaare rooble ugu marti qaaday ayaa iswaraysi iyo talajeedin ahaa waxaa si gooni ah diiradda u wada saarnay arrimaha doorashooyinka mudnaanta leh ee ugu horreysa doorashooyinka oo xilligeeda ku dhacdo si cadaalad iyo sinaan lehna u dhacdo ayuu ku yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka facebook-ga sidoo kale wuxuu sii raaciya waxaan uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha kalsooni gelinta ku aadan in uusan doonaynin wax muddo kordhin ahi dadaal walbana uu isugu geyn doono sidii doorasho xilligeeda ugu qabsoomi lahayd dalka iskuna dayi doono in uu dadka u sinaado waxaan kaloo u mahad celinayaa ayuu yidhi xildhibaan cabdidoon yare oo fududeeyey qabsoomidda kulankaasi kulankani ka dhacay madaxtooyada filla soomaaliya ayaa si aad ah loo hadal hayaa maadaama hogaamiyaha xisbiga wadajir saddex sano ee lasoo dhaafay uusan tegin filla soomaaliya isla markaasina mucaarad xooggan oo ku ahaa filla soomaaliya cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa inta badan fagaarayaasha ka weerara filla soomaaliya gaar ahaan madaxweyne farmaajo iyada oo arrintu ay kasii dartay markii weerar qorshaysan lagu qaaday xarunta xisbigiisa oo lagu dilay qaar ka mid ah ilaaladiisa si kastaba ha ahaatee kulankani ayaa kusoo aadaya xilli haatan ay soomaaliya isku diyaarinayso doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha oo dhowaan ay heshiis rasmi ah ka gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka banaadir isla markaasina la wada sugayo si kastaba haatee ra-iisul wasaaraha cusub ayaa waxaa sugaya shaqo aad u culus isla markaasina maalmo oo keliya ayuu haystaa ma ka soo bixi doonaa ilaa hal qodob ama laba qodob dhinaca kale goormo ayay baarlamaanka la horgeyni doonaa heshiiskii laga gaaray doorashada dalka madaxda maamul goboleedyada gobolka banaadir dir iyo dowladda dhexe ayaa gaaray heshiis ka kooban 15 qodob oo u baahan in la horgeeyo golayaasha labada aqal ee baarlamaanka si ay u ansixiyaan sidaa daraaddeed waxaa la ogaaday wakhtiga laga yaabo in la horgeeyo labada gole madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan lafta gareen oo dib ugu laabtay magaalada baydhabo ayaa ka dhawaajiyey in maalinta sabtida ee soo aadan labada gole la horgeyn doono heshiiska ay la galeen dowladda dhexe iyo gobolka banaadir madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday dadaallo ay xildhibaanada deegaankooda ka soo jeeda ee labada aqal ka tirsan uga dhaadhicin lahaayeen ansixinta heshiiska la wada gaaray si kastaba waxaa la sugi doonaa sida ay labada gole ee baarlamaanka ka yeeli lahaayeen ansixinta heshiiska lagu gaaray muqdisho xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay inay durbaano garaaci doonaan haddii madaxweynaha uu shalay soo hadal qaadi lahaa arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyadoo shalay madaxweynaha hor yimid golaha shacabka isagoo kalsooni u raadinaya ra-iisul wasaaraha cusub xildhibaanada ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyay ra-iisul wasaaraha cusub ee hadda looga fadhiyo inuu xukuumad marxaladda kala guurka ahi dalka ka saarto soo dhiso balse hadalka xildhibaanada qaar ka soo yeeray wuxuu abuuray hadal hayn badan oo ku saabsan sida loo ansixin doono heshiiska doorashada ee la geyn doono sabdida dhinaca kale cabsidii ay qabeen madaxda maamul goboleedyada oo meesha ka baxday saddex ka mid ah madaxda maamul goboleedyada soomaaliya ayaa ka tegay magaalada muqdisho iyada oo ay meesha ka baxday cabsidii ay qabeen in baarlamaanka uu diido inuu ansixiyo heshiiska ay la galeen filla soomaaliya madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi dani ayaa shalay gaaray magaalada baydhabo halkaasi oo uu kula sugan yahay dhiggiisa koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen halka madaxweynaha galmudug oo isna sidoo kale shalay ku laabtay magaalada dhuusamareeb madaxda goboleedyada ayaa muqdisho ku sugnaa tan iyo markii ay heshiiska doorashada la galeen filla soomaaliya 17 bishan sebteembar iyaga oo waday olole ay xildhibaanada taageero uga raadinayaan inay heshiiskaasi saxiixaan waxay rumaysan yihiin ama ka cabsi qabaan in filla soomaaliya
ay heshiiska ku fashiliso baarlamaanka oo halkaasi lagu diido inkasta oo aysan jirin sida la rumaysan yahay wax qorsho ah oo madaxtooyada ay arrintaasi ka leedahay. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in madaxda maamul goboleedyada ay hadda u muuqata in heshiiska uu haysto taageero xooggan lana ansixin doono marka la horgeeyo baarlamaanka maalinta Sabtida ahi. Waxaa hadda Muqdisho ku haray madaxweynayaasha Jubbaland iyo Hirshabeelle oo la filayo inay ayagana ay ka tagaan caasimadda maalmaha soo aadan. Xog xasaasiya ra-iisul wasaaraha cusub ra-iisul wasaare Roble oo loo dhiibay qorshaha doorashooyinka iyo madaxweyne farmaajo oo culays aan caadi ahayn dusha ka saaray ra-iisul wasaaraha cusub. Ra-iisul wasaare Roble oo aan ahayn siyaasi horey saaxadda siyaasadda dalka hore loogu aqoonin ayaa madaxweyne farmaajo si kadis ah ku magacaabay. Hore waxaa loo ogaa in la magacaabi doono ra-iisul wasaare aan lahayn hami siyaasi oo keliya ka shaqaynaya guusha madaxweyne farmaajo inta ka harsane doorasho dalka halkaasi uu ka hirgeliyo, balse arrinta dadka Soomaaliyeed ee hadal hayaan ayaa ah in aan la filaynin in laga dhexeli doono qof ku sifaysan qaadumays qabaa'ilada Habargidir iyo Beesha Afgaal, balse arrintaasi waxaa magayiri madaxweyne farmaajo keenayna shaqsi uu isticmaali doono waqtiga doorashada kadibna eryi doona sida saaxiibkiisii hore ee ra-iisul wasaare hore Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaare Roble ayaa ku matala dowladda dhexe beelweynta hawiye. Siyaasiyiin badan oo beesha ka dhashay waxay loolan kula jiraan madaxweyne farmaajo si ay talada dalka ula wareegaan Soomaaliya. Taariikh ayaa qorantay ra-iisul wasaare Roble ma wuxuu waqtigiisa ku dhammaysanayaa qaatumaynta madaxweyne farmaajo mase wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaare xaaladda adag ee dalka uu marayo ka samata bixiya noqdana shaqsigii simi lahaa awoodda dowladda si aan loogu adeegsanin in lagu dhibaateeyo deegaano iyo dad gaar ahay maadaama madaxweyne farmaajo oo deegaano gaar ahi dadka ku ataagaraya islamarkaasina ra-iisul wasaaraha la shaqaynayo inta badan ku adeegta. Si kastaba ha ahaatee ra-iisul wasaaraha cusub ma noqon doonaa mid danta dalka u siman islamarkaasina aan madaxweyne farmaajo u xaglin? Dhinaca kale muxuu madaxweyne farmaajo ku sifeeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka? Madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa ka hadlay qaabkii ay xildhibaanada baarlamaanka u ansixiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan loo magacaabay. Madaxweynaha ayaa ugu mahad celiyay xildhibaanada golaha shacabka kalsooni siinta iyo ansixinta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble oo xilka u magacaabay 17 bishaani. Madaxweyne farmaajo ugu horreyntii la wadaagay xildhibaanada golaha shacabka tilmaamaha uu ku soo xushay ra-iisul wasaare Roble ayaa kula daarmay inuu soo dhiso xukuumad tayo leh oo ka shaqeysa xaqiijinta yididiilada ay ku qabaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waa muwaadin Soomaaliyeed aqoonyahan ahay waayo arag ah oo wadaniyadiisu ay sarreyso. Waxaa laga rabaa in uu soo dhiso xukuumad tayo leh oo sii anbaqaadi karta howlaha muhiimka ahi ee dalka hortabinta u leh. Kadib cusigii madaxweyne farmaajo, golaha shacabka ayaa shalay sida la wada arkayay cod kalsooni ah ku siiyey ra-iisul wasaaraha cusub islamarkaasina halkaasi ka soo jeediyey wuxuu qaban doono iyo inta waqtiga uu harsan tahay intaasi aan la ogeyn inuu ku qaban doono. Codeynta xildhibaanada ayaa gebi ahaanba waxaa dibad joog ka ahaa madaxweynaha, waxa ayna xildhibaanadu cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Madaxweyne farmaajo oo kulankii labaad ee golaha shacabka ku soo biiray ayaa waxa uu goobjoog ka ahaa xasaanad siinta ra-iisul wasaaraha cusub oo xilka uu dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu sheegay inuu ra-iisul wasaaraha ku soo xushay aqoon iyo hufnaan. Dhinaca kale, ururka qareennada oo ka soo horjeestay go'aan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, shir degdeg ahi oo ay yeesheen ururka qareennada Soomaaliyeed ayay si kulul uga soo horjeesteen xeerka ajuurada maxkamadaha ay dhowaan soo saartay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, taas oo soo baxday 20-ka bisha 9-ka 2020. Qareennada Soomaaliyeed ayaa su'aal geliyay sharcigani wuxuu wasiirka u marayaa soo saarida xeerka ujuurada maxkamadaha iyagoo meesha ka saaray maxkamadda lagu soo dhex diro xeerka ujuurada. Cabdiqaadir Maxamed Muuse oo ka mid ahay guddiga qareennada Soomaaliyeed ayaa shirka kadib warbaahinta la wadaagay go'aanada ay soo saareen golaha qareennada Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in ururka qareennada iyo maxkamadda ay ahayd inay iskaashi ka yeeshaan tallaabo kasta oo la qaadayo. Afhayeenka ururka qareennada Soomaaliyeed Abuukaate Cali Xaalane ayaa dhankiisa sheegay in xeerkani aan loo marin waddadii saxda ahayd, ayna shacabka Soomaaliyeed xilligani awoodin in ay iska bixiyaan lacagaha.